maanta halkan isugu nimid inaan u dabaaldegno doorashada gabanaha iyo deputigiisa iyo dhaarta ay xafiiska ku hananayaan. Waa maalin farxad leh. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Doorashadii way dhammaatay, waxaa la gaaray xilligii ummadda loo adeegi lahaa. Dhammaantayada inta la doortay, waxaana laga doonayaa shaqo wanaagsan oo hufan oo inta badan dadka hammigooda ka tarjumayso. Waad ogtihiin in badan baa la soo maray ololihii doorashada. Dadkeennii si aada bay u soo baxeen. Waxay mataqaanaa imaadeen goobihii codadka, qaarkood iyagoo gacmaha ku siqaya oo curyaana, qaarkood geeloodii bay ka soo tageen ama way keeneenba goobihii codadka. Sida aan ku arkay goobaha qaarkood codka laga bixinayay, hooyooyin baa ka soo tagay ciyaalkoodii. Dad badan baa in ay codeeyaan oo ay xaqiijiyaan madaxda ay doonayaan inay guulaystaan. Mataqaanaa in badan oo juhdi oo u maray dadkaas iyo intii kale aan noo codayninba waxay naga mudan yihiin adeeg hufan. Waana in wax laga bedelo sidii hore ummadayada loo hogaamin jiray. Shacabku wuxuu u oman yahay waxqabad dhaba, waxqabad dhaba. Soo maaha, soo maaha. Insha allahu tacaala waxaan ka filaynaa gabanaha iyaga iyo deputigiisa. Waa laba nin oo waxbartay oo aqoonyahanaa hore loo soo tijaabiyey oo waxqabad lagu arkay ay dadku ku qanaceen. Inta badan codadka loo ridayna maanta ay taas iyada ka tarjumaysay. Waxaan filaynaa insha allahu tacaala inay halkii ka sii wadi doonaan waxqabadkii, annagana anigoo afkayga iyo afka ummadda wajeer sawad ku hadlayo garab baan idinahay insha allahu tacaala. Shantii sane ee ugu dambeeyey ummaddayada waxaa hareeyey dhibaatooyin aada lixaad u leh oo ay ka mid yihiin abaaro ba'an oo ku dhuftay xoolihiina ay la leedeen, COVID-19 pandemickii ay aada ogeydeen dhibaatooyinka uu ganacsiga iyo ummadda meheradahoodii ku dhuftay, ayaxii ku habsaday dhulkeenna, iyo pending bills oo dad badan ay ku ceertoobeen mashaariicdii ay dhisaanna ay hadda taagan yihiin lacagahoodiinan aynan helin. Insha allahu tacaala governor iyo deputy garab baan idinkugu nahay in adeeggaasi ummadda loo adeego haddii ilaah yidhaahdo. Hadal badan mataqaan ahaan ma buuxsho. Maanta waa maalinta dhaarta ee gabanaha iyo deputigiisa. Waan isu soo noqon doonaa reer Wajeer in badan insha allah.